بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر الوضع برنامج كنن ونكوي قدونه وحبرش هذا دلكن سومالي لان يو مراحل كيدا كلا دوين هل كي كسر بلاوانتي إلى هلكا أي وقت كنا نتوقنا أي مرسو وحبرش هذا وحكم التهاي وحيابها هرو مركة قارثية بن آدمك إسلام مركة السنة وحا لقد هذا ومد كل بسيطة تعليم تدو تهاي إن هرو مركة كيده إيو كبعيدنا ونقضوا هذا بدل كان سومالي لان مراحل كل الدول أيا وقصوا مري إنعا تعليم تا أما بوح برشضة تن إيو انتي للاسو نقضي مدح بنان دا جمهورية دا سومالي لان هذا با وحا هل كان استوديو ها تلفشن قرن كسومالي لان عاوة نرفر ليا قدو من كحيين كتام عدا الفا عبد الرساق حاج حسين وحنا نتعلم هاي بل إن لور قضب أو قصة بصن الرماها وحبرشادة سومالي لان إيو هلك ما تعي مريان أن وحكوي دينو مركا قوهر السبا إن عبد الرساق وحين أغني وحبرشادة سومالي لان وطلقن تقال الله كدعي إلا إيريركي والا قحيت علين توي بربرطي ديباه لوسو نقضي ميلا أياه لقب بلابي مركا بل ما أنت سيدا هاي تهي إيو هلك كسو بلابان تهي سور نوعية أياد نقسين كرتا. بسم الله الرحمن الرحيم. مركو روحان أمهد نقيا بهذا تي في قرن كتمريد سمالان يبر برنامج كجار كاي هذا هاي يجي قيب قرية مر لباد وح برشاد وح كمية هاي أساس ياشة أما كابياشة بني آدم كا وح أنا كمية وح يالها الله يقع نظر يالك برشاد ما كل دون لسيو عف مات كي وح برشاد مهي مدى إلا ذا هاي نقف ولبوا وقرن يا قران كريم كا هنا وحصي من سيدا أي مهم كوتاي wax barashadu waxay la mid ahayd sidii waxyaalaha kale ee hantidii bulshadu haysatay mid muuqatay mid daasoon baa ay u burbureen ay la burburtay laakiin waxa kamid ahayd waxyaalihii u horeeyay ee markii wadanka dib loogu soo noqday ay isku dayeen macallimiintii oo si mutadawac ah u hawlgalaya inay u fuliyaan xilliga ay haysan kaabayaasha waxbarashada tamaashiir haday tahay samuuradii haday tahay kuraasi haday tahay معالم كنا مو هيسن إن محل دريال وقارة سجا لكن يذا أمريكا لين عيم واد إن ماذا يواجه كل يقول هاي كي جيان أي معلمين تبلابين وحق جرب استعكسي يذن وسارد وحبر الشدة أنت أود ذا هيد وحلا قبل عبي أمريكا جيدها هوست ده ما دام أي دوكسيد وبربر صناعي أرديدونا وحوقف في عنا أرديجا هلا قال إن يبوك سله لا أيها أرديجا وجو في عن فحنا كفر السنين رنتي أمر لوكي في السنين أمر لقى حمام أمريكا أمر داسد أمي تشاشور ولو دا صدو حل الدنباء أي أبل لقالي المراحل كنو عاصر لقصوا بلابي تراد أرداد هكو مناطو إسكول يلا بيه صدح يقف بيكو بلابنطي المدكل الدوان ومددا دوري يلا باتنك السنة مشان لاتنك هاسا نضوضة وحي سميني سي هرمر مالو والبتاقن وآه دوكسيقى هوصد قلاسك أفراد بلاقى بلابي إن لو قد بدوكسيقى بحي إن لو قد بدوكسيقى سارة إن لا أبورا مركا تشام عاده مركا رونتي ماشا لقصوا بلابي يماشا ما أنت اللي تشوقو والله باش عاد كل دورك سنه قفكي اركنه وغران كرا قفكه ان ارغنا واخ لغا يابا ان شرحات اي كو ادكاتو marka la yiraahdo waxa weeyaan macallin aan haysanin dhamaan kaabayaasha waxbarashada iyo arday aan haysanin dhamaan kaabayaasha waxbarashada ayay sir fadhiyay oo cashar kala qaadanayay way ku adkaanaysa runtii laakiin walilahi alhamdulillah ilaahi mahdi in dugsiye maanta ka badan 1200 dugsi oo hoos dhaxo wadanka goboladii Soodaan iyo Sarabale ay noqdaan inay sanadkan u dambeeyay 2020 oo arday ay u fariistaan in itxaamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dugsiga ay dawladdu gacanta ku haysay kuwa private-ka marka la isku daro marka arrimaha noocaas ah noqonayaan guulo ay marka ay gaareen si wada jirna ay u gaareen bahda waxbarashada oo ka kooban wasaaradda qaranka ee xil saaray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare macallimiinta iyo waalidiinta ku dadaalaya iyo ardaydii waxbaranaysay ay noqonaysa si wada jir inay u gaareen marka way dhacaysaa galdalool inuu yimaado laakiin runtii marka halka la barbar dhigayo aad wax barashadeen horumar aad u sareeyay ay gaadhay in waxa jiray manhaj kala duwan oo qol kasta ay gaarkeedu soo diyaarsato dowladuna manhaj gaar ah ayayna lahayd oo ki qaranka ah in wasaaradda wax barashada waqtigan waxay ku hawlantay bal sidii manhaj jeemaysan loo sameyn lahaa bal arintaasi fikir noocaya ayad naga siin kartaa arintu horta waxa ku timid markii hore waxa jiray dugsiyo wax barasho iyo malcaamad quraan malcaamadihii way kobceen oo qaabkay ahaan jireen qaab aan ahayn oo madaris inay isku bedelaan oo quraankii loogu daro maadooyin kale sida carabiga iyo xisaabti wax lamida in muddadii hore ee ay wasaaraddu aanay wada gaari karin iskuulada waxaa sameysmay in qof waliba isku dayo wixii uu helayay inuu ardayga u dhigo marka taasaa keentay in manaahijyo kala duwan oo qaarkood carabi yihiin
qaarkoodna ay ingiriisi yihiin in la soo qaato akhiratankii laakiin wasaaradda waxbarashada waxay ku guuleysatay inay sameeyso manhaj qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay oo waliba in dhammaystiran haday tahay dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare iyadoo oo markaa caawimooyin ka helaysa iyo iskaashi hay'adaha waxbarashada la xiriira sax in waxana jira institution ama in body guard oo loo yaqaano in xarunta manaahijta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoomiyaha ee wasaaradda waxbarashadana hoos yimaada marka taas ay ku sameeyeen marka manhajka waxbarashada ee Soomaaliland wuxuu noqday mid ku fiday marka iskuuladii isaga oo ku qoran marka luqadda Soomaaliga oo asalkiisa ah iyo isaga oo lagu turjumay luqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga oo cidii u baahanay damacda in iskuulo marka luqadda English ku baxaya ama iskuulada Carabiga ku baxaya sida awadeed maanta waa sanadkan u dambeeyay guulaha la gaaray waxa kamid ahaa in la soo daabaco manhaj waxbarasho oo arday wal oo reer Soomaaliland inuu helo ay waajib tahay qiimaha la weydiinayaana uu yahay qiimo aad u kooban oo ay iska kaashadeen marka ay hawshan ay fulisay wasaaradda waxbarashada iyada oo marka uu idmatay inay maxaa la yiraahdaa in tender ay bixisay deetana la soo daabaco oo iminka daabacadiisi u horreeyay waddanka yimaadaan taas aan runtii filayay in arday wal oo marka miyi iyo magaalada ku dhaqan qiimihiisuna uu jaban yahay oo $1 iyo inkastoo dadka qaar ay ku adkaan kartaa darwa intii awooddeeda ahayd wasaaraddu way dadaashay ayaa la sameeyay marka manhajka maanta wuxuu handaran beersan u diyaar yahay inay buuxiyaan kaalmihii dhammaan manaahijta manaahijta kale marka weli sii socdana wasaaradda waxbarashada kulli waxba uga qorsheeyaala waxaanan rajaynaynaa in si dhaqso ah uu kan u noqon doono manhajka 100% iskuuladu ay ku baxaan ama mid dowli ha noqdo ama mid baraafid ha noqdo ama magac madarasada ha sito ama iskuul ha loogu yeero English ha lagu sheego inuu qaadan doono manhajka Soomaaliland ay waajibna ku tahay xarunta itixaamaadka qaranka iyaguna bodyhina waxay itixaanka ay sameynayaan wuxuu ku aasaasan yahay waxa weeyaan manhajka la sameeyey ee qaranka loo diyaariyey marka hadday tahay dugsiga sare iyo hadday tahay dugsiga dhexe labadaba itixaanka la diyaarinayo ee hadhowna loo bedelayo un English ama Carabi wuxuu ku diyaarsan yahay hadday alle waxa weeyaan manhajka la diyaariyey ee qaranku yeesha cabdirasaaq xaaji xuseen sidan ka warqabno macallimiintii hore ee khibrada lahayd ee waaye arag ahayd intooda badanee maanta way ka baxeen hawada waxay u badanyihiin macallimiintu dad yaryar oo dhallinyaro ah oo ay ku cusub tahay xirfadda iyo shaqadu saameyn intee leg bay taas ku yeelan kartaa waxbarashada markaa macallimiintii hore horta laba guul laba arrimoodo aada u wanaagsan ba way haysteen mid weeyaanay af soomaaliga hodan bay ku ahaayeen macallimiintu intaanay iskuulladaba ku jireen ay gelayeen hadduu ebeed maayo intaanay waxbarashada sareba bilaabin qofkuna inta uu luuqadiisa yaqaano ayay u saamaxdaa inuu qof wax u sheegi karo oo dad badanoo ama suugaanta ku wanaagsanaa ama gabayada ku wanaagsanaa kale ama wayaani suugaanta ku wanaagsana laakiin hadalkan taraabtii caadiga ahba ku qurux badaaba jiray mar labaadna waxaa jiri jiray xilligii dalku ahaan jiray soomaaliya in macallimiinteenu tababarkii xilliga ay qaateen inta dadkan waaweyn ay ahaayeen dadkii tababarka xilliga helay ama ingiriiska ha noqoto ama xilligii dambe dowladihii sarada kala dambe ha noqotee in muddadan dambe maadaama ay wax waliba ay burbur galeen waxay noqotay in markaa in dadkii xilliyada hore ama in dhimatay ama in deeda ahaanba ay weynaatay ama baahida loo qababa ay ka farabadatay marka iminka hadda wasaaraddu waxay samaysay in institute loogu talagalay ama machad loogu talagalay tababarka macallimiinta oo la doonayo in lagu tayeeyo dhismihiisi baa socda meel fiican buu maraya in lagu tayeeyo macallimiinta markaa siiba dugsiyada hoose dhexe iyo sare taasina markaa waxa weeye qeyb ka mid a waajibaadka wasaaradda saarnaa oo ay gudatay muddo dheer dabadeed oo janis fiican u noqonaya markaasi inay macallimiinta tababar helaan marka iyaguna waxa jira macallimiintii dabcan ha way da'yar yihiin tababar macallimo samay qaadan laakiin intooda macallimada ku dadaalaysa waxa weeye inay siminaaro koobkooban oo week iyo 15 iyo bil ah ay qaataan marka taa marka la helo waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka tari karto tayada waxbarashada maadaama macallinku uu halbowle u yahay cabdirasaaq adigu waxaad ka mid tahay aasaasayaasha mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliland xaruntooda tahay magaalada Hargeysa jaamacadda Alfa goorma ayaad aasaasteen maxay sitay fikirkeedu ku dheliyay aasaaska jaamacaddaasi markii ugu horreysay anigu runtii horta baxda waxbarashada waxaan kusoo biiray 2004 oo markaan waddanka imid ahayd waxaan anu shaqsiyan markaa aasaasay dugsi la oran jiray machad la oran jiray New Horizon College oo IT-ga aan ugu talagalay in markaa anu dadka aanu wixii aanu ku tari karayna aanu ku tarno jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay sanadii 2009 waxaanay fikradu ka timid dad aan ku jiro oo markaa doonayay in baahiyaha jira
umuqday markaasii in ay buuxiyaan oo specialist ama meelo kale duwan barashada ay soo jeeday muddadii la aasaasay 2009kii Hargeysa xarunteedii koobad laga aasaasay in hadda jaamacad waxay xarumo ku kala leedahay gobolka Baroodi Jeex gobolka Saaxiib iyo gobolka Togdheer in fikradan ugu dhalisayna waxa weeye in tii markii hore ugu dhalisay inaan sameeyno meel ahadkaas uun baa sii fiday inaan markaa aanu gaarsiino heer jaamacadeed oo jaamacad waxa noqotay xilliga markaan sameeyno inaanu eriyooyin aanu sii awooda sii saarno oo tusaalaha waxa kamid ah markii hore waxyaalahan awooda saarnay in sharciga maadaama aan jaamacadaha private-ka aan cid bixisay aanay jiri jirin IT-ga aan filayo jaamacadda ugu badan Soomaaliland ee arday IT-ka baxday inay alfa tahay ee maanta shaqooyinka ugu badanna u haya qaranka in accountant-ka oo iyadana aanu guul ka gaadhnay marka runtii intii aanu sameynay waxa weeye waxaan rajaynaynaa in dee intii awoodeed ahayd wixii dee dhimanna insha Allah dee hooma maalin laguma dhisina dee waxa weeyaan waxay la dhismi doonaan uun qaranka inaan dhismay maalin walba waxaan intaad ku dadaalaynaa marka asbaabtu waxay ahayd inaan waxbarashada qaybta nagu waajibka aanu ka qaadano in jaamacaduhu aad bay u fara badan yihiin iyo koolasyo iyo roo gaargaar u fara badan ciid ka badan ayaa waddanka maanta ka jira marka qaarkoodna dadku waxay sheegeen in si jaantaa rugana ay iska qaadataan ardayda maadaama dad aad doonisaan oo shuruudii loo baahnaa iyo wixii laga rabay aydan inta badan la dhammaystirin marka idinka jaamacaddiinu sidee bay ka tahay arrintaas intaana jaamacadda oo iman marka hore waxa horti jirta waajibaad qofka bini'aadamka saaran oo qofku waxa weeyaan tusaale ahaan markuu institution maamulayo waajibaad baa ka saaran markay timaado ardayga ku habboonaa inuu wixiisi helo ardaygii aan xaq u lahayn inaan wixiisi la siin wuxuu xaq u lahaa inaan la siiyo marka taasi waxa weeye horta waxa weeye hadii ay jirto markay jirto galdaloolada waxa yeelanaya dadka maamulaya jaamacadaha administration-ka ayaa yeelanaya waxa iyaguna iskaaba shuruuc baa jirta oo marka la doonayo in jaamacadaha la maamulo waa in xeerkii actigii marka kaana dee baarlamaanka laga sugayaa ilaa hadda ma ansixin oo xeer guud oo waajibinaya iyo waajibaadka laga rabo jaamacadaha maamulkooga waajibaadka laga rabo jaamacaduhu hadday ku gafaan in xeerarka hadday khaladaad sameeyaan xukunkoogii dhammaantood waa mid la sugayo weli laalan oo aan weli imanin in qodobkan kale oranaya ardayga waxa weeyaan marka uu yahay arday xalaala oo soo dhamaysay dugsigiisii sare waa in ardaygii aan xalaasha ahayn ee dugsigiisii sare aan soo dhamaysan laga leexiya isagiiba moral jabaya intaan cid kaleba loo imanin ardaygii soo dadaalay ee 12 sano soo dhiganayay ayaa moral jabaya runtiina taasi waxaa dabagal ku haya oo inta badan in hubiye sanadahan u dambeeyay guddiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aasaasay oo markii horeysay la sameeyay 2019kii oo laga guddida ama commission-ka tacliinta sare waxay sameeyeen jaamacadaha booqdaan ardayda faylashooda ayay dabadeedna helaan dadana faylashaas ay baaraan waxay ka soo saaraan marka jaamacadahaasi arday wixii si khaldan loo qaatay talaabada ay ka qaadayaan runtii dee waxa weeye aanu hadda dee kama midhi iyaga dee waxa weeye mas'uuliyad saaran talaabada ay ka qaadayaan ama ay hore uga qaadeen ama ay ka qaadi doonaan marka taana iyaga ayaynu ka sugeynaa dee insha Allah oo waxa weeye jaamacadu waa inay jiraan cid kale ama institution kale ama dee guddida commission-ka oo ah cidii la xisaabtamaysay marka la helo cid isla xisaabtamaysa ayaa wax accountability-ku wuxuu wanaajiyaa tayada iyo wanaagga marka waxaan runtii rajaynayaa markay warwal oo ay xoogaysato wasaaradda waxbarashada iyo qaybteeda commission-ka tacliinta sare oo ay jaamacadaha la xisaabtan dhab ah ay sameeyaan oo ay baaraan ardayda fadhida galaaska ay baaraan ardayda faylashooda shahaadooyinkooga iyo waxbarashada la siinayo inay tayada waxbarashaduna ay sii wanaagsanaanayso marka runtii waxaan hambalyeynayaa inay taasi xoojin doonaan oo inta ay qabteen in ka sii badan ay sii fulin doonaan insha Allah waaye cabdirsaaq wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa dalkeena ugu qaabilsan howlaha waxbarashada oo dhan marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare marka la yiraahdo tacliinta sarena dee waa jaamacadihii iyo wixii la midka ahaa marka bal door intee le'eg ayay dowladdu ku leedahay hawsha jaamacadaha kaalin intee le'eg baad si idinku u madax banaantiin horta dowladdu siyaasadda qaranka ee waxbarashada mar walba dowladda jirta iyada ayaa ka mas'uula siyaasadda qarankuna ee waxbarashaduna waa mid looga fadhiyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo kaabayaasha institutionadeeda kale ama qaybaha kale ee kaabaya inay fuliyaan jaamacaduhu weli may helin caalamka marka aynu ka hadlayno waxa la sameeyay jaamacadaha muddo waxa la siiyaa sharci ku meel gaara jaamacadaha Soomaaliland dhammaantood inta doonahaadana waxay haystaan sharci ku meel gaara sharcigaasi ku meel gaarka ah markay muddo ku shaqeeyaan ayay deetana wasaaradda waxbarashadu oo marka hore siisay ogolaanshuhu
sida ay u badan tahay ay qori doonta marka ay warbixin ay deegaysa jaamacadii dadan warbixintaas hadda ay noqoto jaamacadaas inay sii jireyso waxay noqon doontaa in marka looba gudbiyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu deetana ku dhawaaqo jaamacadaas ay charter noqoto ay tahay inuu madax banaan oo kama badan madax banaan siyaasadda qaranka laakiin waa marka la arko in shuruudihii looga baahnaayo dhan ay buuxiyeen marka runtii shuruudihii way sameeyeen wasaaradda waxbarashada in sharciyada lagu dajin lahaa way sameeyeen waxa uu dhameen waxa weeyaan inay baarlamaanku ay waajibaadkooda ka gutaan oo ay ansixiyaan kadibna ay markaasi fuliyaan jaamacadda waxa uga meeriyaa waxa weeyaan marka hawl ugu dhiba lagu idmado hawsha lagu idmaday in aad ilaaliso oo sharcigu muxuu dhigayaa ee lagu fasaxay maxaase aan lagu fasaxin marka sharciga ayaa mar walba sheega qofka waxa loo fasaxay iyo waxa aan loo fasaxin maamulka jaamacadda maxaa ku waajiba haday khaldamayaan matalan xukun noocee ayaa ku dhacaya waxa tilmaami doona sharciga in wasaaradda ay diyaarisay iyo komishanka tacliinta sare ee baarlamaanku inuu ansixiyo ay tahay madaxweynuhuna saxiixo markii taasi timaado runtii waxaan filayaa inay wax badan soo yaraan doonaan waajibaadka amaba kaalinta ay jaamacaddu ku yeelan doonaan waxa weeyaan inay ka qaataan oo ay tartan muuqda ka galaan dal ahaan si xitaa maadaama Soomaaliland iminka ay jaamacadaha ku yaalla ay dhowr sodon jaamacadood ilaa sodomiyo jaamacadood ba ku yaalla jaamacadaha wada jiri maayaan runtii mid ayn mar ay noqotaba qaar baa samaysmi doono abuurmi doono waaweynaan doono oo dhismayaal ay leeyihiin kombasiyo waaweyn facilitygii ama agabkii ardayga uu ku shaqaysanaya heli doona qaarkoodna marka ay noqdaan inay soo saari yareen kari waayaan arrimaha noocaasa wax xilmi doonaan cidda xilaysaana markaa ma haynan ilaa afka kanina way ka xilmeen laakiin sharciga ayaa u tilmaamayo muddana siinaya oo iminka waxaa la sameeyey matala komishanka qaranka wuxuu sameeyey in qodobo jaamacadaha laga doonayo oo ah inay marka hore jaamacadu intaana cidba u imaan ay sameeyaan inay isqiimeeyaan dadana qiimeyntaasi markay gudbiyaan ay komishanka tacliinta sarena ay iyaguna qiimeyntoodii gaarka ahayd ee khubradooda wadatay ay sameeyaan dadana ay go-aan ka soo saaraan marka taasaan runtii rajaynaya inay wax badan tayada ay ka tari doonto insha allah oo wanaajin doonto marka abdisaaq xeerkaasi iminka ma baarlamaan ku yaalla mise waa mid aan weli la gudbin oo wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sare gacanta ku hayaan maya runtii weli lama gudbin laakiin xeerkan jaamacadu way ka qayb qaateen jaamacaduhu wax weeye kaalintoodii workshopyaa loo qabtay komishanka tacliinta sare diyaariyey sharci yaqaanay u soo kireeyeen dad khubaraa bay dibadda ka keeneen sharcigii markaa waa la diyaariyey sharcigaas markaa kolley wasaaradda waxbarashada maadaama ay gudbinayso waxa weeye in kastoonan dee aanu aanan xogogaal u sii ahayn waxaan filayaa inaanu baarlamaanku weli aanu ansixin haddii uu gaadhay oo uu jiro uu gaadhay inaanu weli ansixin maalinta la ansixiyana wuxuu kusoo noqon doonaa madaxweynaha madaxweynahana saxiixi doona laakiin runtii halka uu marayo iyo processkiisa in dee siyaasadda waxa xagga wasaaradda dejisan iyadaa insha allah su-aashaasi ka jawaabi doonta n scholarship wax layrahdo ama waxbarasho dibadeed oo kale ardayda ma u heshaan in horta waxbarashada scholarshipku wadanka gudihiisana jaamacaduhu way bixiyaan oo waxa weeyaan sanadkii de intaasoo arday oo danyara ardayda ugu sarreysa iskuulada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee top tenka hablaha iyo inamadaba dee waxbarasho bilaasha ayay jaamacaduhu siiyaan waxaa jira dad kale iyaguna mala xaadla xarunta agoomaha ee magaalooyin kala duwan ka imanaya mujaahidiinta ka imanaya dhammaan dadkaas scholarship kala duwan bay jaamacadaha tiradooda ha kala duwanaato laakiin jaamacadda tusaale ahaantaan joogo kale sanadkii u dambeeyey 17 arday oo scholarshipa oo wasaaradda waxbarashada nooga yimid ayay ahaayeen in marka la eegana scholarshipka jaamacadda ku jira labadii sane iyo sanadkan baxay saddexa sa marka la isku geeyo waa in ka badan 80 arday oo markaa scholarshipa scholarshipka dhinaca dibadda jaamacadaha marka aynu dibadda weydiisanna dowladduna way weydiisataa oo runtii way dadaashaayo scholarship baa la siiyaa oo arday badan baa wadamada etoobiya iyo kasoo baxay oo siyaabo kala duwan oo caafimaad leh oo injineerin leh oo waxbarashada kale leh annaguna ardayda tusaale ahaan jaamacadda alfa oo kale in ardaydadii u sarreysay scholarship baan u raadinay dibadda ah annagoon u eegaynin markaa inaan cid annaga xulin laakiin ardayga kolba cidda u sarreysa inay scholarshipka markaa ka faa'iidaystaan runtiina waa guur sanadkii u horreeyey ba aanu gaadhno sanadkii hore 2015-kiiba ardaydii horreeyey ay ku tageen sanadkanna insha allah iyadana dadaalkeedii waanu ku jirnaa waanu heli doonaa waanu helay waanu fulin doonaa markaa scholarshipkaas wuxuu naga caawinayaa dad dibadda wax kusoo barta inay wadankii dib ugu soo noqdaan oo wadamada ay nala jaarkay ama suudaan ama etoobiya ama maleeshiya ama hindiya ay markaas ka yimaadaan insha allah tayada waxbarashada ka qayb qaadan doonaan in haddii goor waxaan maqalnaa jaamacadaheennu iyagoo le jaamacadeedu waxay ku xulantay jaamacad heblaayo shahaadadeeda waa la aqoonsanayaa waa meelmar waa muxtarif marka taasu ma waxay ka dhigantahay in ardiga jaamacad aan ku xidhnayn jaamacad kale wax ka bartaa in shahaadadiisii Soomaaliland gudaheed wax kaga baranayay aanay muxtarif ahayn horta khaladaadka jira waxaa ka mid a marka ay jaamacaduhu caalamka xiriir bay samaystaan xiriirka ay samaystaan laba u kala baxaa
mid waxa loo yaqaan membrane of understanding waxa kamida in arday Soomaaliland wax ku bartay oo bedel heli karo wadan kale haduu u guuro oo jaamacadaha dhexmara kuwa wadanka laftoodana waa looga baxay iyaguna in xiriir sameeystaan xagga xiriir dibadda ka doonayaan jaamacadda Hargeysa ku taalay jaamacadda Laascaanood ku taalatay ciir gaaw ku taalay Tabora ku taalay in xiriir sameeystaan dhexdooda xiriirka caadiga wana wax jaamacaduhu ay horumar ku sameeyaan iskaashada marka xiriirka ay jaamacaduhu leeyihiin xiriir dibadeed baan leenahay ee wuxuu ku xilmayaa anaga tusaale ahaan manhajka oo kale waxaan maadaama aanan khuburo manhajkii noo dejisa aanan haynin manhajka ayaan u doonanay jaamacad dibadda ah dadan waxaan ka soo qaadanay manhajkii wadankan la nimid waanu eegnay wixii markaa baahideena markaa ka tarjumayay wixii aanu markaa aanu ku sameyn kareynay modification maadaama aynaan haynin dad kuru kulam jaamacadeed inay dejiyaan loogu talagalo khubaro noocaas aynaan lahayn professor heerkaas aynaan lahayn taasaan ugu kaliftay waxaanu taa ku bedelanayna inaan anaguna royalty markaa maadaama programka cid diyaarsatay inaan seenaa jaamacada qaarna aanu raahno dad waxaanu nahay dunida saddexaada Soomaaliland wadan aan la ixtiraafsanayn waxaan doonaa inaan naga caawisa marka sababtaas ay keenaysa ugu badan laakiin xiriirka ay jaamacadu cid la sameeyaan wadanka gudahiisana way la sameeyaan karaan oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda Hargeysa ay sameysan karaan xiriir jaamacadaha wadankeenu kuwa dibadeena meeshii doonaan ku yalaan way xiriir wala sameysan karaan taasina waxay qayb ka tahay inay wax isweydaarsadaan oo macallimiin aad ka hesho ama kuwaaga tababar oo kale aad u dirsato aad ka hesho taasina dee tayadii ayay wanaajin doontaa haddii dee taa la isla helo marka runtiina waa qodob wanaagsan haddii xidhiidh xiriir la isla sameysanayo wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba waanu soo dhaweynayna wixii dee annaga hadday tahay inaan jaamacad la sameysano iyo hadday tahay inay cid kale nala sameysato bashaa aad iyo aad ayaad mahadsantahay kaas waxaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alpha ee Soomaaliland oo xogo iyo wareysiyo kooban aanu kala yeelanay xaaladda waxbarasho ee dalkan Soomaaliland bilowgeedii marxaladii dhexe ilaa maanta oo heer jaamacadeed la marayo jaamacado 30 ka badan ee dalka ka jiraan sida ay arrimaha waxbarashada waddanka uga socdaan iyo horumarka guud ahaan laga gaaray intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena dhinaca sawir qaadista Xasan Maxamed Jaame Xasan Panorama iyo Cabdirsaaq Cabdulle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.